in kastoo aanay guushu ku xidrnayn dowladda kula dagaalamaysa inay tahay mid kaa awood weyn arrintaan aynu waxweyn kagu ogaanay dagaalka ka socdeen dhawaalaba dalka yukrain oo ay weli dowladda ruushku ku adkaan laadahay haddana awoodda dalkaagu uu leeyahay qalab ahaan iyo ciidan ahaanba waa mid dagaalka waxweyn ka tarta dowladaha reer galbeedka aynu innagu ku naqaano inay yihiin kuwa danahooda oo keliya ilaashada adduunkana qayladhaan u dira markii ay la kulmaan waxyaaba danahooda ka hor imanaya oo keliya labadii maalmood ee u dameysana waxay warbaahintoodu ka hadlaysay xiriirka udhexeeya dowladaha ruushka iyo iiraan <imitation> iyadoo weliba warbaahintaasu dowlada iiraan ku eedeynaysa inay hubab horle siisay dowladda ruushka dagaal ka wada yukrain barnaamijkeenan ayaa waxauu noqonayaa mid aynu kuqaadaadhigno hubabka la sheegay iiraaniyiintu inay u gacangeliyeen ruushka balse marka hore aynu eegno hubabka kala duwan ee ciidamada iiraaniyiinta ah haystaan ahna kuwa ay reer galbeedku wadnaha farta kaga hayaan inagoo ka bilaabayna dabcan ciidamada dhulka hai laawin daawada muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso haddii aad tahay daawade aan weli kanaalka kusoo biirinna fadlan ka fikir inaad nagu soo biirto si aada u daawato muuqaalo midba uu ka sarreeyo kanuu ka dambeeyo ku soo dhawaada barnaamijka kaarahan idin muuqdaa waa kan iiraaniyiintu ay farsamaystaan kuna qalbaysan yihiin ee lagu magacaabo karar kaarahan ayaa waxa uu yahay mida dowladda iinaan sheegto inuu yahay kaara jiilka shanaada kana sareeya kaarayaasha kale ee haatan adduunka lagu haysto lacagina goyn karto karar ayaa sida ay sheegeen waxa uu ku dagaalamaa qori dhumucdiisu ka weyntahay boqol iyo shan iyo labaatan milimitir waxaana ay sheegaan dhuuntaasu inay ku dagaalami karto rasaas kala duwan waana mid ka mid ah sababaha ugu waaweyne looga baqo maadaama uu ku dagaalami karo rasaas kala duwan sidoo kale iiraaniyiintu waxay sheegaen kaarahoodaasu inuu ku qalabaysan yahay laysar kaasoo uu ku dagaalami karo waxayna sheegeen in saddexda askari oo ku dagaalamaya kaarahaasu ay yihiin kuwo meel nabadgelya a ku jira waxay sheegeen inay ka taxadareen in si dhayal dhayala loo qarxin karo kaarahooda sidoo kale waxayba ku andacoodaan inuu iska difaaci karayo ankey hubabee olajikaal ah gantaallada weerarka markay noqoto gantaallada ugu wanaagsan ee jamhuuriyadda islaamiga ee iiraan haysato waxaa ka mid ah qaabkan idin muuqdo lagu magacaabo magasiin qaabkan ayaa waxauu yahay siday dowlada iraan sheegtay mid ka dagaalami kara masaafo ka badan kun mayl sidoo kale waxay sheegeen inuu yahay gantaalka ugu fudud markay noqoto qaabka loo rido daqiiqadiina ay ridi karayaan gantaalla aadu fara badan waxay sheegtaa dowlada iraan qaabkan inuu yahay mid kamid waxyaabahay wadnaha farta kaga hayaan yuhuuddu meeluuka dagaalami karayana waxa sheegeen inuu yahay mid laysku halayn karo balse waxaynu ka hadlaynaa waa gantaalada dalka iiraan gantaalada dalka iiraan ilaa iy haatan waxaynu ka ognahay waxyaabaha ynala wadaagto dowladda iiraan ma aha gantaaladana kuwa la tijaabiyey amaba dagaal lagu galay dhanka badda markay noqoto dowlada iiraan inkastee ku taalo meel saxara ah haddana waxay haysataa ciidamo badeed oo aada u wanaagsan gujiskan idin muuqdee lagu magacaabo kiloclas waa mid kamida gujisyada ugu sarreeya kuqalabaysantahay dowladaasu gujiskan dowladda iiraan waxay ka haysataa saddex gujis isagoo ku dagaalamaya tuurubidooyinka waa gantaallada badda hoosteeda laga ridee waxa uu baabi'in karayaa maraakiibta cadowga iyo weliba gujisyada sidoo kale gantaallada ubadda hoosteeda kasoo ridaya waa kuwo uu ku weerari karo dhulka markabkan dagaalka noociisu yahay frigetka oo ah maraakiibta ugu wanaagsan markay noqoto maraakiibtay ciidamada badda ku dagaalamaan waa mid ka mid a kooxda lagu magacaabo mowd maraakiibtan dagaalkae mowd ayaa waxay yihiin kuwii ugu dambeeyey ay gacanta ka qaadaan ciidamada badda ee dalka iiraan qaababka difaaca cirka iyo hubabka biologialka dowladda iraan waxay u haysataa gantaallo aada u kala duwan gantaalladaana waxaynu ka xusi karnaa kan haatan idiin muqdee lagu magacaabo khaliij faras khaliij faras ayaa waxa uu yahay gantaal ka dagaalami karayaa saacaddiiba masaafo ka dheer laba kun iyo saddex boqol oo mayl marka uu saacadiiba ka dagaalamaya boqol iyo lix iyo sideetan maylna waxa uu qaadi karayaa madax culayskiisu ka badan yahay kun iyo afar boqoliyo saddex iyo soddon bown oo waxyaabaha qarxa ah qaabkan ayaa la isku raacsan yahay inuu yahay mid ka mid a qaababka ay sida weyn ugu faanto jamhuuriyadda iiraan dhanka cirka dowladda iiraan inkaste u dhow dahay dowlada ruushka haddana weli waxay haysataa diyaarado ay hore uga iibsatay dalka maraykanka diyaaraddan idin muuqato waxaa lagu magacaabaa f afar iyo toban tomkat waxaana farsamaysay dowlada maraykanka si gaarana waxay ugu samaysay dowladda iiraan oo xilligaa saaxiib la ahayd waa xilligii uu ka talinayay dalka iiraan boqorkii laga qaaday xilka sanadkii kuosaaaboqosaayotodobaatankii diyaaraddan ayaa waxay gooshi kartaa saacadiiba kun iyo siddeed boqol iyo afartan mail sidoo kale diyaaradan waxay sheegeen iiraaniyiintu inay guulweyn u soo hoyday xilligii uu socday dagaalka iiraan iyo ciraaq diyaaradaha toomkaadka iiraanna waxaa la sheegaa inay dhulka soo dhigeen in ka badan boqol iyo lix iyo sideetan diyaaradood oo dagaal ee dowladda ciraaq lahayd marba haddii aynu ka hadlayno iiraan waa inaynu ka hadalnaa daroomada dowladda iiraan ayaynu ognahay inay tahay dowlada ugu horreysa markay noqoto tiknolojiyadda daroomada daroontan idiin muuqato waxaa lagu magacaabaa gasa waana daroon saacadiiba ka dagaalami karta masaafo ka badan laba boqol iyo toddobiyo toban mayl sidoo kale dowlada iiraannaka masaaska waxay u haysataa daroonteeda cusub ee lagu magacaabo rao boqol iyo toddobaatan halkay ismidaamintana u haysato diyaaradda adduunka looga bixiyey kamakaasi oo ah diyaaraddaay ciidamada ruushka kaga dagaalamaan inta badan dalka yukrain haatanse dowladaha reer galbeedka waxay isku wada raacsan yihiin dowladda iiraan ina u gacangelisay dalka ruushka daroontooda cusub ee lagu magacaabo arash labo arintaa waxaa iska fogeeyay milatariga dalka iiraan aduunkan u sheegay inaanu jirin wax heshiisu ay wada gaareen dowladaha iiran iyo ruushka oo lagaga iibinayo daroonta ciidamada ruushka ka dagaalamaya gudaha dalka yukrein ayaa la aaminsan yahay haddii ay isku helaan labada daroon ee kale ah arish labadan cusub iyo weliba shahiid boqol iyo lix iyo soddono adduunka looga yaqaano kamakasi inay khasaarooyin waaweyn ugeysanayaan yukraniyiinta dowlada ruushkas haatan waxaynu hubnaa inay isticmaasho daroonta lagu magacaabo shaahid boqol iyo lix iyo sodon aduunka intiisa kaley yukreina looga yaqaano kamakasi kama kaasida ayaa waxay tahay mid saacaddiiba ka dagaalami karta kun iyo shan boqol iyo saddex iyo konton mil waana daroon khasaarooyin waaweyn u geysatay yukraniyiinta tan iyo ciidamada ruushka intay soo galeen dalka daroontani sidoo kale waxay qaadi kartaa madaxyo waxyaabo qarxa ay ka buuxaan oo ka badan boqol iyo toban bown qaababka dagaalada istaraatiijiyadda ayaynu ognahay dowladda iiraan inay hodan ka tahay gantaallo ku filan ay u haysato waxaynu qaababkooda ka xusi karnaa qaabkaninoo muuqda lagu magacaabo bafar saddex boqol iyo saddex iyo toddobaatan dowladda iiran waxay sheegtay bafar saddex boqol iyo sadexiyo toddobaatan inuu yahay mid ka sareeya qaabka adduunka laysku racsan yahay inuu yahay kan ugu wanaagsan markay noqoto difaaca irkei s afar boqol eeay dowlada ruushku farsamayso qaabayseegdowlada iranqy dowlada iran sheegtaa markiiba inuu ogaan karayo saddex boqol oo weerar oo kusoo maqan arintaa ayaa waxay tahay mid aan hore adduunka uga dhicin sidoo kale dowladda iiraan waxay sheegtaa qaabkan inuu kala garan karo khataraha kusoo maqan isagoo mid mid u kala saaraya khatartaasu haddii ay tahay mid ka imanaysa diyaaradaha uqumaatiga u kaca diyaarad dagaal iyo weliba gantaal shake kuma jiro dowlada iiraan inay haysato qalab difaaco iyada ku filan waana dowladda iyadu kharashaadka inta ugu badan ku bixiysaa ciidamada iyo wixii la xiriida balse sheegida dowladaha reer galbeedka ay haatan sheegayaan dowlada iiraan ina ugu gaaangelisay ruushka daroonta cusub ee arish laba ayo inaan weli u hayn caddeymo ku filan inkastoo horeba dowladda iiraan markay u gacangelinaysa shaahiid boqol iyo lix iyo sodon ciidamada ruushka ay sidaasoo kale ahayd mid ay warbaahinta ka qarisay muddo badanna ay dafiraysay ilaa xiliya dambe si rasmiga loo ogaaday waxaana haatan dhici kartaa in dowlada iiraan ay u gacangelisay daroonteedaa cusub dalka ruushka sidii oo kalena ay dafirayso adiga daawadama kula tahay dowlada iiraan inay u gacangelisay daroonta cusub ciidamada ruushka ka dagaalamaya yukrain fallan aragtidaada nagula wadaa qaab kumentiya mahasanid hana ilaawin muuqaalka inaad inoo laygarayso inoona sii sheergarayso haddii aad tahay daawado aan weli kanaalka ku soo biirina fadlanka feker inaad nagu soo biirto si aad u daawato muuqaallo midba uu ka sarreeyo kan uu ka dambeeyo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu